شركون أمنيغو جيك شركة دومياي وزيرك وزارة دا أمنيغو قدا دولة قبلات كونفور قلبات صوماليا مدانا إساق على السبقة يويبا جيك اللون كوحضري هجيو كأمان كيو فروك ودوين كيس كيرو داق موينك كونفور قلبات صوماليا سيدي هاللون كو دير الله يويبا نشركة وقيب غالي سراكي لعيد مدو حوق الدركة بوليس كان يبسوك دا سي اي دي دا أمي سو مامور كو قبل كباية كان دقم دا بايدابو مامول كديغان كدينونا ايو مسؤولين كشار دراري وزارة دا اريمو قودا كونفور قلبات ايو هيدا ودا شاقين ترلا كونفور قلبات ويبانا شركان تبادا نونكو دودا اريمو امنيغا ايو هولقالا دا كولان كي نبا ديد كالا شعب ايه لكفورا ودوينكا اسكي هيرو ديغانا دا كونفور قلبات سوماليا هانا سي هوريان قودا مين كوهدا نبا ديد كالا شبابا ايو دانا سراكي اللي ادمد ميلا سي لون كدوغن سيدي واربحين كو سابسن امنيغا يسدي لون هوجي لا يفرد ودوين كي يدى درجرين تا امنيغا افاينك وزارة دا امنيغا قدد دولة قبرات كونفور قربات سوماليا مدانا مصطف قربي يكور بي واليابا جيكو لون كوهدل الشركة امنيغا جيكو اتارك تأتا ساقال كبلي جناي لمد كون لاتي لمد مالن احد مي كلوم اوكو ساب سناي سدي امنيغا قدهان كونفور قربات ولون قبضل هاي gaar ahaan furitaanka wadooyinka wadooyinka iskihirow sida degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo Bardaale iyo Baydhabo iyo saaso kale degmooyinka kale shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudan Isaaq Cali Subax meena ku qayb galay dhamaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed saaso kale meena ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo idinka xogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad idinka booliska saraakiil ku socota Amazon iyo saraakiil kale ku socota hay'adaha noocaawyo amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawyo logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan itay ahaanba hay'ado noocaawyo ayaa ku qayb galay shirka shirkan dis badan meel isku dhaafsaday warbixin guud ahaan Koonfur Galbeed xaaladooshi meel marahayaan sanadkii hadda la hadhaafi walaagii howlgale la qabadi sulunku guuleysadi dadaalada iyo soo biyan ciidamada dowlad goboleed Koonfur Galbeed saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaalada iyo kusoo biyaan wasiirka may ciidanku ma hadnagay heen dadaalka badan iyo soo biyaan ciidanka booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed gudaha magaalooyinka dhatay iyo kusoo biyaan xasilinta gudahaan iyo soo biyaan saasoo kale meen mahadnaqay wasiirka ciidanka ee dalka Soomaaliyeed dagaalintii dadaalkii soo biyaan iyo isku caabinta meel raay hoggaanka nabadidka al shabaab oo ku qowleysadaan ku dhumadahayaan duurka saasoo kale meen ciidanka mahadnaqay meel raay shaqooyinka qabada hayaan ciidanka nabadsuguda dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dadaalkii hayaan al hoggaansho guud ahaan iyo dadaalkii soo biyaan iyo kusoo biyaahayaan guud ahaan Koonfur Galbeed magaalooyinka iyo meel raay deegaanada banaanka ee guud ahaan shirka may ku dhamaaday CEO is afgarad ee maana meel dheere insha Allah qorshe oo la kala dagaalamo oo la bacsado hoggaanka nabadidka al shabaab waana la ku furow meel raay wadooyinka oo meel raay iyo hiradan hoggaanka nabadidka al shabaab hiradan CEO meel raay ona qabateen ugu soo biyaan shacabka tabaleysano kulaylka baahidii abaaro iyo oonka haayan si ona qabateen ugu soo biyaan shacabka wadooyinka xireen meel lagu qorsheeyay si wadooyinkaas ay tilan furan lahaa insha Allah mar dhaw qorshin wal diyaar Faisal Dahuseen warbaahinta Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo